noo bilaabmay imtixaankii kama dambaystkii ama comprehensivekii. Waxaan dhammaan u rajaynayaa ardayda aan isku faculty-ga nahay iyo ardayda kale ee college-ka ka qalin jabinaysaba guul. Waxaan nagu ducaynayaa insha Allah in imtixaanka Ilaahay u fudaydin doono, wax naga wada farxiyana aan heli doono. Waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay Borno International College imtixaanka kama dambaysta, kaasi oo socon doona muddo 5 ciise ah. Waxa uu fariistay dhammaan ardayda barata kuliyadaha kala duwan ee uu bixiyo college-ku, waxaana la qaadan doonaa difaacadii saddexaad. Isdiiwaangelinta ayaa hadda ka socota xarunta. Xubno ka mid ah ardayda ayaan halkaasi ka hadlay. Magacaygu waa Mahdi Farxaan Maxamed Faarax, yaan arday dhigta Borno International College, khaasatan kuliyadaha nursing iyo nutrition-ka. Maanta ay taariikhdu ku aasteysan tahay 14 Rabiicul Awal 1446, kuna aasteysan taariikhda miilaadiga 17-kii bishii 9-aad 2024 maalin Salaasa. Saaka hadii Rabbi subxaana watacaala qadaro, college-ka dhammaan waxaa ka bilaabmi doonaa imtixaanka comprehensive-ka ee last year ee final exam-kii oo dhammaan ardayda college-ku fariisan doonto. Ardayda dhammaan imtixaanka aan uga fariisan doono dhammaantii waxaan rajaynayaa guul Rabbi subxaana watacaala dadaalka ay soo wadeen in imtixaanka ay geli doono fariiso. Sidoo kale waxaan halka hambale dhammaan ugu dirayaa dhammaan ardayda college-ka Borno International sanadkan ka qalin bedelanaysa, dhammaan anigu kala qaadayn kuliyadaha college-ka oo dhan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinaynaa mahad aan la soo koobi karin oo aanu macalimiinteeda kale wad mahadsantihiin, maamulka college-ka, macalimiinta oo waqti fara badan, juhdi iyo dadaal aqooneed labadaba na soo geliyeen online ha macalin wad mahadsantihiin. Rabbi weyne subxaana watacaala abaalkiina jannaa ka dhigo. Sidoo kale bulsho weynta gobolka awdal waxaan ugu baaqanaa in dhammaan koorsooyinkii college-ka looga bartay iyo aqoonta sayadda lahayd college-ku u dib u bilaabay dib fariistuna socoto. Sidoo kalena ay waxbarashada si toosa hadii Rabbi subxaana watacaala maalmaha nagu soo aadan ay college-ka uga bilaabmi doonto, kuna soo dhowaada Borno International College waxbarasho tayo leh iyo waxbarasho free insha Allah. Magacaygu waa Raxmi Xasan Cabdulaaye, dhigata Borno College. Maanta inaan galayno imtixaankii comprehensive-ka. Magacaygu waa Muna Daawud Deeriye, ka tirsan ardayad Borno International College dhigata. Ilaahay ayaa mahadle noo suurageliyey saaka inuu noo bilaabmay imtixaankii finalka comprehensive-ka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ardayda ila midka ah faculty-yada kala duwan inuu Ilaahay nagu wada guuleeyo, khaas ahaan waxaan dhigtaa kuliyadda nutrition-ka. Aygu waa Salma Cabdirashiid Saciid, ahna ardayda hadda ka qalin jabinaysa ama ka qalin bedelinaysa Borno International College. Waxaan galaynaa ama noo bilaabmay imtixaankii kama dambaystkii ama comprehensive-kii. Waxaan dhammaan u rajaynayaa ardayda aan isku faculty-ga nahay iyo ardayda kale ee college-ka ka qalin jabinaysaba guul. Waxaan nagu ducaynayaa insha Allah in imtixaanka Ilaahay u fudaydin doono, wax naga wada farxiyana aan heli doono. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macalimiintayda, maamulka iyo macalimiinta college-kaba. Waxaan leeyahay macalin cilmigaadna barta, maahan cilmi yar, maahan cilmi fudud, maahan cilmi aad nagu barteen kharash iyo lacag badan, maahan cilmi aan soo koobi karno. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Wax la isugu duceeyo, waxa ugu fiican waa janno. Ilaahay jannada haynagu kulmiyo. Waxaan bulshada reer Borno ugu baaqayaa in maxaydaane college-ku ooyni siinayo fursado aada u qaaliya oo maxaydaane dhan kastaba ay dhammaystiran tahay, hadday caafimaad tahay, hadday IT tahay, iyo hadday kuliyadaha kale tahayba, iyadoo hagar la-aan laydinku barayo. Sidoo kale waxaan ogeysiinayaa bulshada reer Borno inuu bilaabmay registration-kii ama isdiiwaangelintii. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada college-ka. Magacaygu waa Xamse Ibraahiman, ahna arday dhigta Borno International College, gaar ahaan kuliyadda farmasiga. Ardayda dhigata Borno International College public health. Magacaygu waa Mucaad Ibraahim Maxamuud, dhigta Borno International College, gaar ahaan faculty of nursing. Hore Ilaahay baa mahadiska lakan isugu keenkeenay. Mar labaad, magacaygu waa Nisteex Maxamed Muuse, dhigata Borno International College, faculty of nursing. Magacaygu waa Nuur Siyaad Nuur, waxaan dhigtaa Borno International College, khaasatan kuliyadda information technology ama IT. Magacaygu waxa weeye Ardoon Nuux Xige, aniga oo dhigta Borno International College. Intaasi kadib waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey Mustafa Cabdillaahi Kaayn, maamulaha Borno International College, isagoona soo dhaweeyey ardayda cusub ee ay qaadan doonaan. Magacaygu waa Mustafa Cabdillaahi Kaahin, maamulaha guud ee Borno International College. Maanta oo ah maalin Salaasa, taariikhduna 17-kii bishii 9-aad 2024, waxaa guud ahaanba college-ka ama Borno International College ka bilaabmaya imtixaanka kama dambaysta ama comprehensive exam, kaasi oo socon doona ilaa iyo 12-ka bisha haddii Ilaahay raaco. Waxaa dhammaan u fadhiisanaya imtixaankaasi
كلية داخل الدولة كوفوبيا كولاجكو سيدا كلية دا عافماتكا وحاو فرسانية كلية دا نيرسنتا كلية دا نيرسنتا رويفريا نيوتريشنكا فرمزي لاب هي بابلي وحاكولا ينو كلية دا بيسكا وفرسان دونا وحاكولا فرسان دونا كلية دا بيسنسكا وحاكولا ينو براجكو وسوجين دونا كلية دا اي تيغا وبيغان سغالتون كبيشا لانتا خميس تهدي ليرا عرضي داس وحا هايين دفع عدد اللبادة كبحيسا سنة كان كولاجكا سنة دكسيد خلابكون صدحي لاتن لابكون افر لاتن waxaan dhamaan ardayda u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa waxaan Ilaahay uga baryaa inuu ma taqaanay imtixaankaasi ay u fadhiisaneen maanta in Ilaahay u fudeydiyo waxa kana iyagana aan ka baan u rajaynayaa oo iyagana aan ka codsanayaa inay si habsami leh imtixaankaasi ay u galaan una dhameystaan inta ka bacdi waxa kale oo bulshada iyo cid ka soo daneeyaysa ardayda iyo cid ka soo daneeyaysa waxbarashadaba maanta waxaan u cadeynayaa in maanta oo ay taariikhdu tahay 19/9/2024 aynu qaadan doono difcadii saddexaad oo aan registration key ama maanta si toos ah u bilaabno marka bulshada iyo cid ka soo daneeyso waxbarashada waxaan u baaqayaa in maanta laga bilaabo oo college kuma taqaanay registration key furan yahay ayna qaadanayna difcadii saddexaad ee sanad dugsiyeedka 2024/2025 oo registration key ku si toos ah u socdo marka bulshada iyo cid ka soo daneeyso waxbarashada waxaan u baaqayaa in hore isku diiwaan geliyaan hadii la helay bisha 10aad koodi waxa ino bilaabmi doona galaasada inta bisha ka dhana waxaan wadi doonaa registration ka hadii la helay marka dhamaan cid ka soo waxaan ugu baaqayaa iyo cid ka soo daneeyso waxbarashada iyo cid ka soo jecelinay college ga faa'iideysta college ku waxa weyn waa college aad u fac weyn weeyaan waa college ma taqaanay waxbarashadiisa iyo cid ka soo wax lagu dhiganayaa ma taqaanay ay tiis aad u sareeyso oo tayo fiican leh macallimiin khibrad leh oo macallinta ugu hooseysa ay master yihiin ayaa jooga marka waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iideystaan dhamaan wax kale idinku diyaara haddii ay caafimaad tahay skills-ki oo dhameystiran oo laga dhisay ardayga haddii ay nursing tahay haddii midwifery tahay haddii nutrition tahay haddii public tahay dhammaan skills-ki caafimaadka ardayga si taxaddar looga dhisi doono waxaan ku kalsoonahay maanta oo aan kalsooni buuxa ka hayaa ardayda sanadkan ka baxaysa ima taqaanay sanad dugsiyeedka 2023/2024 inay yihiin arday aqoon ahaan dhisan tayo ahaan dhisan oo maanta meel kasta oo ay galaan ay ma taqaanay aynu ku faraxsanahay aan ku kalsoonahay taasina waxa weyn guul iyo farxad baan u tahay marka dhamaan waxaan ugu baaqayaa bulshada inay ka faa'iideystaan college-ka registration ku intaa roo soconaya ma taqaanay bisha 10aad ka hadhay 10aadna haddii la yiraahdo koodiid waxaan u bilaabin doonaa galaaska marka waxaan ugu baaqayaa inay hore isku diiwaan geliyaan diiwaangelintu ay ka socoto xafiiska college-ka insha Allah taala warbaahinta Cishqi TV Boorama.